السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا ونحن داود يا الملك استاذ كوسوغنتين كوسو دوادا وحي ورنغسو قاري كي هاتي كسومالي دكتور يا عارف كنتي سكرابا وركو واحد من كيمنا يا عرفة دعاو تجيب كل يا عيمة قالوا له فرعه حديث رجل ما واحد ورك يجب سعرسين دونا عليك محمد سلطان عثمان وضبطه قدور كروه لعاوة وركو كومالك دونتان واحد كميدا madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waqti ballaaran oo hoggaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyay dalka Djibouti xaaladda horaaday ee deegaanka Tugarad oo sii korodhay taliyaha ciidanka iyo wasiirka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kulan ka yeeshay taliyihii goostay General Xaal maxkamad ku taalla dalka Liibiya ayaa xukun ku ritay xalaali macaamil al-Qadaafi madaxweynaha isagoo xabsi ku jira talada dalka dib loogu dhiibay daawadayaal qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka loo leh qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada